buugga waxay u kalifeen qoritaankiisa waxa weeye anigu waxaan jeclahay cabdiwali ahaan in qof soomaali ah inaan ogaado taariikhdayada maxaa dhici jiray waqtiyada anigu aan joogin oo soomaaliya afartameeyadii kontameeyadii soddomeeyadii lixdameeyadii maxaa dhacaya weeye saas daraaddeed waan jeclaan lahaa qof kasta oo siyaasi ah oo marxalad soo maray soomaaliya ku saabsan inuu dadka mustaqbalka uga tago dhaxal aniga ujeedada waxay ahayd buuggan u qoreeyay waxay ahayd inaan dadka u sheego gaar ahaan yacni jiilasha soo socdaahi waqtigaa yarkaa meesha aan joogay soomaaliga wixii ka dhacayay ee sida wax ahaayeen marka ujeedada buuggu waxa weeye kuwa joogaana wixii ay la socdaanba waa la socdaan laakiin waxaysa aan la socon oo dhacdhacayay oo soomaaliya ka socday waqtigii aan ra-iisul wasaare ahaa wasiirka ahaa soomaaliya aan ku laabtay inaan ay ogaadaan yacni dowladdaasi waqtigeedii wixii qabsoomay wixii soconayay wixii dhacayay miiska gadaashiisa discussionska ka socday marka saasay ujeedadu tahay ujeeduduna waxa weye saan sheegay ba hadda aan khudbadeeda ku sheegay dadka mustaqbalka kuwa joogaha wayba joogeenba waynala socdeen wixii dhacayay way ogaayeen laakiin mustaqbalka dhallinyaradeennu kuwa halkan jooga qurbaha iyo kuwa guduhuba inay helaan macluumaad ku saabsan dalkooda soomaa waxay tidhahdaa run sheeg waa ceeb sheeg anigu haddaan rabay buug inaan qoro number one waxaan rabaa wixii saxa inaan sheego dadkan aadan ku xadgudbinin qofna wuxuusanay aadan ku sheeginin laakiin wixii dhacayay say u dhacayeen inaan runta ka sheegto haddii marka saaxiibaday jiraan dhibsanaya buugga wax ku qoran dabcan ayagaa rabaa marka inay sheegaan waqt versionkoodii iyo si ay wax u arkayeen laakiin anigu wixii ilaahay ugu ogolayahay oo saxda ahaa ayaan isku dayay inaan sheego waana sheegay laakiin insha allah waxaan rajeynayaa buuggu su yahay in loo qaato ujeeddo siyaasadeed ma laha ujeeddo shaksiya ma laha ujeeddo kale oo aan ka lahayn ma jiro waxa weeye in macluumaadka yarka ahi dadkaygu ay ogaadaan lana socdaan dalkooda luqadda ingiriiska ku qoran yahay waxaan rajeynayaa dhowaan buugga laftigiisa af soomaaliya loo bedeli doonaa marka dadka soomaaliya jooga af soomaaliga akhrisan karaana way heli doonaan buug isagoo soomaaliya insha allahu waqtigaan dheerayn laakiin dabcan de waa iskunku ama halkan ha joogaan yurub iyo qurbaha ama soomaaliya ha joogaani waa un taariikhdeennii waqtigaas wixii dhacayay say u dhacayeen maxaa laga faa'iidi karaa khaldaad la sameeyay maxay ahaayeen maxaan saxnay waxaasu dhan buu ka hadlayaa buugga buugga horta wuxuu ku qoran yahay luqadda ingiriiska ah waxaan rajaynayaa hadda dadka matalan maraykan ila jooga hadda maanta colombos aan joogno dhallinyaradaasi way wax la relate garan karaan oo ay akhrisan karaan fahmi karaan marka yacni taasu u leeyahay dalkaanay ku dhasheen qaarkood iyagoo yar bay yimaadeen dalkooda ma yaqaanaan taariikhdooda ma yaqaanaan marka wax jeclan laha buuggaya kaliya maahane waag badan oo soomaaliya laga qoray kuwa hore looga qoraa jira dad hore oo soomaaliya wax qorayna waa ay jiraan marka laftigooda in la akhriyo ciyaal dhallinyarada la baro taariikhdooda dalkooda meeshay ka yimaadeen aysan noqon dad halkan iska jooga oo aan dal lahayn aan taariikh lahayn aan history lahayn soomaali ah taariikh fiican baan leenahay good history baan leenahay bar historyna waa jirta taarikhuna waan leenahay oo dalkeenna waa udumayo dhib baa weli ka jira laakiin inay ogaadaan soomaaliya inaysan ahayn keli ah burcadbadeed soomaaliya inaysan ahayn shabaab soomaaliya inaysan ahayn waxaa la yidhahdaa gaajo iyo fakhri dalku wanaag badan uu leeyahay waxaasoo dhan buugga way ka heli karaan wayna la relate garan karaan dad badanoo waxaa jira taariikhda soomaaliya kule bug weyn anigu waqtiyada baan joogay roolkayga wuu iska koobnaa laakiin dad badan waxaa jira waqti dheer siyaasadda ku jiray mug weyn soomaalida siyaasadda soomaaliyeed kule qaarkood waa dhinteen inta nool waxaan jeclaan lahaa inay dhaxal u reebaan dadkoona ugana tagaan